والديدنا waa soo diyaarsanayaan. Haddii la iga guuleystana dee weligeedaa la tartami jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii hadda tartamayay, xafidullah cid ka mudane ma jirin, cid ka istahashaana ma jirin, laakiin food baa looga adkaaday. Marka waxa weeye doorashadaasaan marka aniga diyaar u ahay, ciddii ila tartamaysana waa soo dhoweynaya. Qof kasta oo daarooda wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Mar haddii jagadiiba ay jago daaro tahay, waxa loogu shaqaynayaana ay tahay dan guud. Marka odaygu waa musharax, dad baa ii soo jeediyey, boqorkaa ka mid ahaa, akhyaarkana ka mid ahayd, arrintii waa aqbalay. Haddana dadka igu xiran ee daarood baan caawa soo dhex dhigay taladii. Food bay geliyeen, foodkii wuxuu u batay 2 jeer in Shiinow jagada isu sharaxdo. Marka saasaa musharax ku ahay. Absolutely, absolutely. Marka musharaxiin kale ma jirtaa oo xilliga la qabanayo doorashada deydkeeda ama maalinteeda waxa ama la soo abaabulay, mise insha allah dib baa looga hadli doonaa. Arinta boqorka daarood baa soo bismillah. King Muhayo Garaad, mar labaad mar saddexaad baan ku salaamayaa Landheere. Way jiraan bahashani sharciyadii hore ee daaroodkii iyo ku shubashadii iyo waalidii waxbaanu ka bedelnay. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey wadarkiisa 4 wiiloo kablalaxa iyo 1 wiiloo 7 daaroodaha sharaxnaa. Wixii baanu bedelnay, kablalax waa ina daarood weeye, waa 1 wiil, daarood 5 buu dhalay. Halkii wiil wiil baanu kasoo qaadanay kablalax, 5tii daarood ee kalena mil wiil baanu kasoo qaadanay. Ciise daarood waa tanasulay oo waxay dheheen anagu biisi baanu nahay, 4 wiil waxay noo soo qaadaan baanu ku gowracanahay. Weliba walaalkay tanade wiilkay igu hooyada ama iiga mas-uula hawshaasi. Nimanka la yidhaahdo Mareexaan Sadena waxay dheheen mar haddaanu islaamkii guud, islaamkii guud beesha daarood aana siisay, abaanduulihii maygagana aana siiseen daaroodow, dee idinma nacasxaarayno, waana imanaynaa golaha oo waanu ka magaranaysa ay caddayn doonaa inaanan haddaan nahay beesha Mareexaan wax tartana. 2 xil baanu haysanaa, waa naga badan yihiin bay dheheen, insha allah sanadkan inta sanadka ka dhiman. Sidaa Shiina halkaasi Janis wuxuu ka helay sade meeshii sada Mareexaan oo aada qalqiil u geli lahaa inay tanaasulaan oo ay dhahaan intana naga badan. Daarood waa dhargay, daarood waa dhargay, daarood siduu boqorka cusub u yimid, daarood waa dhargay. 2 xil haddaanu haysan awlba maana arki jirin, dhinac baanu u jiifnaa bay dheheen. Hadda marka awrtable iyo tanade iyo insha allahu adigu 3 wiil oo daarood aanu tartansii doonaa. Shiina 2 wiil oo kale la tartamaysa hadii ilaahay yiraahdo, isagaa sheega doono. Aniga kulli saasaan jeclahay 2 wiil ee kale inaad ama cod ku reebto ama ay cod kugu reebaan, sidaad u aragtaa Shiinow? Anu tartan baad diyaar u ahay, haddii laga guuleystana waa soo dhoweynaya, haddaan guuleystana waa soo dhoweynaya. Sidaa weye, sidaa King Muha. Marka adaa insha allah adaa boqor madashii doorashadaas ka dhici lahayd iyo xilligiiba adaa noo soo astaynaya insha allahu tacaala. aad iyo aad ma insha allah waan fahmay, si wacmar u fahmay, waa soo dhoweynayaa 5 daarood inay tirsanto. Kii markaa codkiisa iyo dadkaas, anigu mar haddaan boqorkii daarood ahay, haa, waa kii codkiisa wax ku qaata weeye, insha allah kaasaa lagu caana shubayaa baalkii madaxweynaha beesha daarood. Bool baynu ku kala baxayaan insha allahu, dee ninkanina inuu guuleysanayo waan aaminsanahay. Aad iyo aad, nin adag weeye, waa nin dowladdii Soomaaliya lasoo googoostay, waa nin hadda waagi dhaweyd horta ku adkays Shiina keen, hadda waagi dhaweyd Ukrain iyo Rasiya waanu ogeyn Shiina wuxuu sameeyey, ku adkays badan buu sameeyey. Ninkani waa nin aan danta daarood mooyaane dan kale 2 talaabo isu daba dhigin. Marka wiilashaa kalena insha allahu wuu ka qaadi doonaa. Anu haddaan boqorka codkayga isagaa iska leeyahay, hadda kablalaxnimana maaha daaroodow, kablalaxnimo maaha daaroodow. Madaxweynenimadii waa usii dhawaaday, jagada waa usii dhawaaday, haddaaba codkiisiisa boqorka dad codaysa waa Shiina waa joogaa. Ma insha allah waan soo dhoweynayaa, dee maalintaan waa wada joognaa ay dhacayso doorashadu. De insha allah aad bay udhiisa salaamaya si yaro waxaan kusoo galay aan kafilinwaaka sii ablaablay, haddaad sii joogeysaanna xoogaa baan soo jiira xeraaaaa. Waa ku salaamay madaxweyne, madaxweynaha tartamaya ja waa kuu sii codeyna ma fahanti, musharaxnimadana ka sheekeynaysa anoo garamayna codkeena mar horaa qaadatay waa kuu codeyna aqalyaanu ku leyna. Maasha allah, insha allah waayahay, wabilaahi tawfiiq. Hadda waxaan u yeeri doonaa
waa goorma habeen kale codayn waxaanu doono yeeri doonaa wiilkii isaga waa la soo qabanayaa balanta tanadaanu u yeeri doonaa wiilkii tanadaanu u yeeri doonaa iyo wiilkii aor tablo haddaanu helno kolley waan wacayaa waqtigay ii sheegaan baanu madasha u sheegaynaa insha allah insha allahu tacaala iyo madashii doorashadu ka dhici lahayd insha allahu suuro badan habeenkaa doorashadu dhexayso waa lasoo shaacin doonaa habeenkaa waxaan kaa codsanaa soo jeedo oo codka aadan iwaasiin waxaa laga yaabaa hal cod maya inaan maya aniga qaato ama hal codkayga cod waa inaan biyaa iga qaado wuxuu waa tartan waa falaarti codka ma diray nin walbo filo aniga 20-kayga telefoon bu waa diyaar warshiinow telefoona ay soo galaya laandheer waxa weeye waa kusii salaamayaa kolley waa doorashaa galaysaa ilaahay ha kuu fududeeyo midda kale doorashadu waxa weeye aan su-aal ku weydiiye iyadu shuruudo male miyaa ma qof kastaa soo geli kara ma qof ma inuu caan yahay la yaqaan miyaa daarood iyo soomaali ay garanayaan ma siwaa qof aan la garanayno waxa weeye qabiil ahaan buu u tartamaya qofkaas walaahi eeg doorashadu aslan ba dee qofku qofkii dee jagadaa soo hungureeya oo dee la arko inuu u qalmo oo jagada uu kasoo bixi karo waa u tartamaya cidna la reebi maayo dadka waxaa lagu kala reebaya waxay noqon doontaa foodka halkaa laga qaado foodkaasaa lagu kala reebaya ninna si uusan u oran beri ka maalin banaankaa la igu reebay foodka dadweynaha baa dadku kala baxaya khalaas ciddii waxay siisaa badda ha iskeento soo kulamaha culow saasaa aniga ila fiican kalsoonina waa isku qabaa haddii waxaan hubaa cid ay iga guulaysato oo dadku ay u codayaanna dadkaas qofkaas wuxuu noqonayaa qof iga mudan oo jagadaa ilay daarood malaayiin iga fiicana ku jirta malaayiin iga waay aragsana malaayiin iga codkarsana ku jirta marka kolley haddii tartan intaan galo qof kale uu iga guulaysto qofkaasi waa qof iga mudan buu noqonayaa oo maanta loo arkay maasha allah maasha allah tanada waanu helnay wiilashii tanada daarood waanu helnay bal haddana ciisaan wacayaa waqtigu waxay leeyihiin annagu anytime available baa nahay walaalkeen shiine weliba haddii uu waxyaabo badan naga ballan qaadana inaan uga baharnaa laga yaabaa bay igu yidhaahdeen nimankiitanada ugaaskoodii baanu wada hadalnay ugaaskoodii baan hadda wada hadalnay lelense abwaankii guud ee tanadaanu wada hadalnayxoosh okay intay wiilashu way imaanayaan waa kasii degayaa waxaa leeyahay imaantin daarood datiin waa ii simantiin abtayaashay waa diin hambalyo kii soo baxo waa keeni nin xilqaada ilqaad ilaah idinku asturo xilka waa idin wada salaamayaa sakiiyo olowaad iyo shiinaba dee habeenkaa waa joognaa haduu ilaah idmo halkaasaa kala socdoshiino annagoo ku salaamaya laandheere gobonimo gobonimo laandheere maya wanaagsan axmed muuse soo dhawow abwaan jirif abwaan jirif soo qabo abwaan jirif waa wiilkii awr tablo weeye abwaan jirif wiilkii awr tablo weeye soo gal abwaan jirif oo requestiga abwaan jirif tanadana haddan soo gelayaan insha allah waa la ballamayaa si wanaagsan baa loo kala qaadanayaa xilka oo sharaf leh abwaan jirif waahaya soo qabo laandheere laandheere dhalay soo qabo abwaan jirif abwaan jirif abwaan jirif roodku xil jeclaa or tablihii already waa soo toosen ciisihiina haddii fikiraya warma ka laabataan taraasilki mise waa abwaan jirif may tartan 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 aan rabnaa insha allahu tacaala in lagu kala baxo waan salaamayaa shiine culey madaxweynaha waxaan ku dhahaa boqolka daaroodna waa salaamayaa sida caadiga ah doorashadan dee mahartiga dhan maa laga reebay shiine culey baa noo soo sharaxday miya hartiya shiine culey noo soo sharaxa miya kalo mise waxa weye way furan tahay ninkani meesha kablo lexbuu ku saaran yahay kuumade iyo waa uga hareen iyo koombaba ninkani ayay adkaatay adkaatay markaa waynaan sii hambalyeenaa marka sharaxdiis baan islahay waynaan sii hambalyeeyaa marka maya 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 baraasha daraawiishto kaleeto anaguabwaan soo gal abwaan soo gal abwaan soo gal abwaan soo gal dadka iga yara xun buu soo qorayaa waa taraag buu saaran yahay baan u malaynayaa cismaan carabna waad soo qabanaysaa cismaan carab wiilkii tanada nin culus cismaan carab aan eego cismaan carab carab requestigaa soo gala insha allah cismaan carab cismaan carab ma ku jiro anagu doorasho xalaalaanu rabnaa doorasho xalaala waxa qolmadow daaro mugdi aa lagu soo dhoodhoobay oo aan loo dhammayn oo dadka kale dhataala anigu waxa weye wax daarood ku kala dhimanayo
oo qol gaar iyo koox gaar ay soo dhoodhoobeen beri baa ka ahay jago loo tartamo doorasho ku timaada qof walba codkiisa isiiyo dadka ila tartamaya loo codeeyo halka haddii guushi ugu raacdo soomaaliya oo maraka ah observerska macnaha maxaa la dhahaa korjoogayaal soomaaliya oo dhanka ah hawiye dir cid walba beeshii caalamka korjoogtay halka ah taasaan anu doonayaa doorashadaasaan doonayaa insha allahu tacaala. qolaa meesha tuuba raacayso la shiine ogaadeen baa wato ogaadeen hadday u codeeyaan warmaya maya war sidaa maaha sidaa maahan annagu haddaan rabno ortoblaan ugu shubaynaa codka maxaa naga galay madaarood baana kala xiga madaarood baa kala xiga maya aniga dadka daarood labada nin qudbadoodalabada nin qudbadoodan u dhegaysanaynaa kiina qanciyaan codka siinaynaa maxaa annaga naga galay ortoble iyo warsangeli tartamaya anigu waxaan doonayaa waa madaxweyne daarood jifo gaara madaxweyne u noqonmayo codka waxaan ka rabaana waa daarood oo dhan haddii aan ku guuleystana ciddaan u adeegayaa waxay noqon doontaa daarood oo dhan mid ii codeeyey iyo mid iga codeeyeyba. dee madaxweyne cdmacid baa kula tartamasa waa dee cidba meesha ma joogtay waxaweye sodiga kursiga cidla ka qaatay cidlaaba ka qaatay madaxweyne hambal yaanu kuleenahay boqorkana waa salaamaynaa sida caadiga maasha allah caawd anu madaxweyne aan seexanaya haddii hambalyada iga sii fadiseen ya tuuti waa anigii soo dhigay mela ku ciyaarnay laba sano hadhow amaa laba sano ku darsataa maya haddaa doorataan doorashada xilligeedaan ku qabanaya insha allahu tacaala dimuqraadiyad baa inoo ballana diktaatorinimo dadkaa ku kala taga oo ku kala dhigta waxaan ku darsan doona male ballanqaadyadeeda ka jirtaa ku jirtaa maalinta la idoorto ila wixii dastuurka lagu sheegayo iyo doorashalaba sano iyo waxa waa la ogol yahay shiine biyo fakad baa ka dhici doona waddanka xanuunaha soo dhigeli ha laba sano iyo waxa annagaa ogolba annagaa ogol wixii laba sano iyo waxa noocaasa haddii shuban biyood ka dhaca ka waran geeska africa maxaa shiina lagu eedayaa waa waxba haddii calool fakad ka dhaca ka waran waxaasoo miiran laba sano iyo waxay ku jirtaa constitutionkaanu qoranay bay ka mid tahay in laba sano qofka xaalado jira awgood ku darsan karo aad iyo aad hadda boqorku lama waa ku darsan karaa qormeyna sida ahayn soo qoro doorashadu goormay dhacaysaa xilligeedasa waa imisa ma lix biloodba ma saddex biloodleyba ma sanadba intee xilligee qorshayseen doorashadu waa sanadka inta ka dhiban weeye sanadka kale maarc doorashaa la gelayaa warku waa dhan yahay garaya gardaraba waxaweye madaxweynaha waxau leenahay hambalya aanu sii leenahay aadna weydii salaamayaa waxaweye de kolley xilligana qabanaya doorashadana waa soo shacin doontaa maan umanaanaya madaxweynahana de kolley waa dooran yahay saasaan kusii dooranay madaxweynaha aad iyo aad yaa lasii dooranin kablan laxuu iga daaya qabyaaladda khudbada wiilka ortablaynu dhegaysanaynaa marka hore khudbada wiilka waxaynu dhegaysanaynaa tanade khudbada daarood oo dhan baanu dhegaysanaynaa haddii aanu shiino waxba ka dhex arki weyna maxaanu ku falaynaa waxba kuma waa saas wey maxamed muuse aad ba umahadsan tahay ninkii odayga ahaa weli uma jeedo sultaanka guud ee beesha daarood war bal horta falowna isoo dhaha abdhaidkan si aad todoba boqol baa ku saaran tihiina bal horta falow soo dhaha boqorka laagana ha la saaro laagu aad buu u yar yahay nin qolaa suulkii hoose taabatay baan u malayn shiino lataageraaga laada war boqor waa ku salaamay shiino daarood adna waa ku salaamay inaadeer shiine lajilaji dhalay boqorka waa salaamay boqorka beelaha daarood boqor sakariya horta aad baan kuu salaamayaa shiino daarood waxa weeye aad baan u salaamayaa ii warma boqor waxa weeye maxaa shiino iyo boqor maxaad haysana asxaabta kale loo salaamaya ii warma suldaan laakiin mid baa ogaanaysaa waa kaa qaaday suldaan haddii madaxweynahan ay beesha kablalax qaadato oo shiino daarood ku guulaysto afhayeenka beesha daarood totali waa wareegayaa meel kale u wareegayaa hawlaha gel meyne boqor inakadaarodka kale wax lagu celinaya hawlaha ha ina gelin jagadaa nin baan ku ognahay hawlaha ha ina gelin saacaddaas maaragtay jagooyinkaas dadku allahu tacala soo dhawow soo dhawow faadimo maxamed soo dhawow soo dhawow libaaxdaas qoray horta ku soco libaaxdaas qoray
war harta inaad erwa ku salaamay boqor kana waa salaamay boqor waad maasan tahay boqorki wax weeye doorashadii adigiyo maartay shiina culayna wax rabnaa insha Allah wax weeye inaan u cibaamado boqorka beela wax weeye maartay maartay madaxweynaha ma garatay musharax baan ahay hadda musharax hadda musharax baan ahay wa marka la i doorto hadii ay suurto gasho in la i doorto insha Allah taala marka boqor intaas ka cusulana ninka de shiina culaya waa ninka de waad aragtay markuu wax weeye waa ninka kaliyo TikTok waxa ku lixda kun oo qof taawo taabay ku soo fariistay ninka caasana wax weeye adiguna lamid ba tahay boqor inta ila naga abushid baan ka jacwaan jecelahay ninkaas maartay madaxweynaha wax weeye madaxweynaha waa farmaajo kale farmaajo wax weeye 170 qof arkada kada madaxweynaha ila simin madaxweynaha meel hoos u dhicin kada kada ma inta markuu sabri taabto 100 kun iyo 200 kun iyo daawin jirtay magaraas markuu leeyahay ku soo galo marka shiinana waa lamid marka boqor arka bar boqor arkaas ka warran arka boqor boqor maya boqorka insha Allah doorashadu ino soo qabanaya insha Allah taala isaga ino soo cayimaya faadumo ku soo ku soo ninki shiina culay ah musharax weeye ku soo shiina culay oo ku hambalaynaya madaxweynaha beesha daarood waxa ku leeyahay hambalyo adiyo inamada kala kula tartamayaba waxaan ku rajaynayaa guul wanaagsan waxaan ku rajaynayaa ninkii reerka isku wadi lahaa inaan noqotay dinin aftahana waa tahay oo haddii reerka tidi inaad u shaqaysid waad u adeegi kartaa marka shaqo wanaagsan baa ku rajaynayaa bashiino cudurdaar baa ka yimid nimankii tanade waxay yiraahdeen niyow xaalado jira awgood waxa weeyaan waa soo aad baan u soo daahaynaa masii saadaalinaa oo balbeelaha tartanka ee buul masii tuurna masii wuu saadaalinaa buul toori meeno insha Allahu habeenka madaxweyne inoo soo ballami habeen noqotoba aniga diyaar baan hay musharaxiintana wargeli halka madasha isugu keenkeena qof walba khudbadiisa anigu waa soo diyaarsanaya halka ka jeediyo dadkana dhexdhiga ciddii markaas codka loo marka la geliyo la doorto halka halagu la shaqeeyo anigana musharax baan ahay kalsooni buuxdana waa qabaa ila i dooranayana waxa weeye waa fil doona insha Allah taala marka adigu boqorka asaga barnaamijyadan qaban doona follow gareeyo dhe oo like u soo boqorka hala follow gareeyo boqorka hala follow gareeyo soo dhawow mid kamida ragga daarood u caasan curadka ee beesha daarood Somali reaction taad soo dhawow musharax shiine taaj aad iyo aad baa ku salaamaya Landere aad iyo aad baa ku salaamaya wakaa qaadi boqorkiina waa joogaa boqor skiri aad iyo aad boqorkana waa salaamaya ee dhamaan marti sharafta qolka caawa ku casuman ee ku daaqada saaran aad iyo aad baa u salaamaya waa dhowahay barnaamijkana de waa la socday fahmaysaa shiinow aniga kulay waxa ku ahay fahmaysaa qof ku ololayn lahaaba ahay fahmaysaa aniga waa ninku wataa ahay waxa kulay hor u socda Washington soo qabo Washington raali noqo madaxweyne Washington waa wiil tanada soo qabo Washington soo qabo inaadir aad iyo aad ku soo saadu boqor waa soo qabtay amarkaaga jira boqor malay maqlaa malay maqlaa Washington soo dhawow ku salaamaya suldaan ninka Soomaali reaction abtu ku salaamaya libaax la asqoriyay sikriyada maxaa isa xaaladaha ka horreeya saqa dab soo dhawow soo dhawow walaal maqlaa Soomaa si fiican shiinow waxaan de hadalkaaga meesha ka fahmay inaad u sharaxan tahay madaxweynaha daarood ay baraha bulshada jagada inaan musharaxu ahay dadkayga inaan cod ka doonayo cid kasta oo rabta inay ila tartanto inaan soo dhaweynayo doorashada furan oo xor iyo xalaal ah aan rabo inaan ka qayb galo hadii halka dadka daarood ay ugu doortaana aan iyaga danahooda mid i doortay mid aan i dooranba aan ka shaqeyn doono midnimadoodana uu istaagi doono hadii qof iga mudan uu soo baxo la doorto iyo cod batana aan qof kale shaqeyn doono oo sidaa shacabka daarood si fiican baa u fahmay horta ku salaam yar suldaan waxa uu maleynayaa wax walba oo daarad ku tartamay horta waa u qalan tahay shiinow marka adiga shiinow culay tahay sababtoo ah qabiil daarood oo maanta hadal wuxuu ku jiray oo jiray ma jiray intaa ka arkay wax walba oo daarad u tartamayaan horta waa u qalan tahay laakiinse meesha waxa uu soo qabsaday
وأنا دوت وصل وين يا أنا مدح وين ترتين لكن ما حوصل قصدا نيو إلى بعشر هوس كسب بلودا إلى حرتجة إيو إلى كسب بلودا إلى بارتو كامبين لكن كامبين كدارات بلا سكرتا مرك نيو أروه كل السكرية دور تروح يرى بعشر تنا ذا بعشر تنا ذا نيو أروه أفك بعشر تنا ذا قارئ ده ده تنا واجد بين كران نيو أنا دوت وصل وين يا حل كاسنا عاوقف adiga ahayn oo qalmay ma bixirada sawto ah ninka ee abti murgal ee Soomaali raacsan ha sadqo murgal sadqo ku soo niyo meesha waxa u soo qabsaday niyo booska hadda raadin sawto waa u qalanta aad baan u soo dhaweynaya nin hadal yaqaana oo qof wax iska oran kara oo ilaahay balaaqad siiyay baa tahay oo reeraha daroodkan ah reer kamida JFS ka gaarin ee laakiin se waxaan ka sii jeclaalaa in aan hartiga ay kasoo bilowdo hartiga hartiga iyo koombaha iyo kabralaha iyo markaa ka bacdi baasha oo dabar ku qootay nimankaas dhaano leeyahay taasi aad u soo dhaweyn lahaa laakiin anigu suldaan gar iyo gardarro waa kuwa taa gar iyo gardarrada madaxweynaha beesha daarada oo qalantaa inkastoo madaxweynaha xaq ahaa ma maqleysa Washington zifi asigriyo inaadero goorma is dagaalay inta dambaa ku way soo qabey inaadero waa dagaalnay hadda naftirkiisa Zakari OG waa duuli ku dhagantay boqorkii ka waruu ku salaamay laan dheere adigu hadda halkaas aan saarantahay ee wiil tanadaan ay baad leedahay afki tanada ku hadlaysa ee wiilkaasina wiil kablalax buu ku hadlaya hadii aan nootimaado oo aad tanada u galeysid hadalka ku oran mayna Maxamed Muumin iyo Cabdi Muumin iyo Maxay Xasan Muumin u soo kala baxbaxa waxaasi afnin weyn ma aan xaasha lilla ugaas hadalka ku soo laabo wiil tanada daarooda tahay wiilkaasina waa wiil kabla lax daarooda wixii kabla lax dhaxdiisa deewaanu kasoo gudubnay daarood dhaxdiisaanu mareyna mar dad aftanada ku hadlayso af kabla lax baad kula hadlaysa mar labaad hadalka ay ku soo laabo ama doorashada ka qayb gal ama neew doorashadaasi waxa tiraahdaa de sidii kale hadalka u dhigi karto dhig kulay leen seen baan soo wada hadalnay goankii sida la dheer waxaan ugu darayaa boqorka badiidin hadalkiisa inaan maartay waayahay saad quxira ku sugeena boqorka hadalkiisa maartay anoo hadalka ku dareeyninba horta Washington soo dhawow sharaf ay tahay taageeradaadu wax weyn baa ii gelisaa caawana taageeradaada waxaan uga baahi badanaan doonaa habeenka food ku jiro habeenka inaa ii timaadid oo insha Allah taala aa ii food gareysid aa iga sii muhiimsan haddana dhiirigelina ii tahay waxaan kuu sheegayaa waxa ay u tiri beeli kaleeto ee harti halkaa kasoo bilow aa ku qurux badnayd iyo kablalax horta anuu jagadan u tartamayaa waa madaxweyne daarood weeye waa jago daarood oo dhan ka dhexaysa waa jago qof kastoo daaroodana uu wax ka dooran karo loona dooran karo anuu jago hartina u tartamayo mid wasangelina u tartamayo mid kablalaxna u tartamayo haddana mid harti u tartamayana golaha hartiba ku ekaan lahayd oo halkaa ma timaadeen oo madal daarad ma timaadeen haddii mid wasangeli ahaan lahaydna madal wasangeli ku ekaan lahayd haddii mid kablalax ahaan lahaydna boqoskeri aan soo goyn lahaa halka ma soo gaarteen jagadaanada u tartamaya kablalax iyo harti waxay ka mid yihiin dadka aan rabo inaan madaxweyne u noqdo habeenkaas qof walba oo daarood hal food buu leeyahay laba male waxaan ka rajaynayaa inay habeenka doorashada kasoo qayb galaan aniga iyo dadka kale ee tartami doonay musharaxiinta ana cidii u arkaan istaahil inuu jagada ku yahay ay codkooda siiyaan anoo weliba kalsooni buuxda ku qaba beesha kablalax beesha harti iyo guud ahaan daarood oo dhan insha Allah taala inaan ku hungoobi doonin ay ii dooran doonaan marka inta malay maqla suldaan horta ha ku soco horta si qaldan baa lii fahmaa oo balay horta hadalkayga hadii si qaldan loo fahmo real green baa horta screen qabta may xasha sababta laakiin hadalka meeshu ka yaraa niyo meeshan waxa arkanay daaya boqorka daarood baahay nin daaya madaxweynaha daarood baahay marka nimankaas dib ugu laabtinta waxa haysta waa kablalax uun qabiila kablalax ka mid ah ku maran ninka shiinay culay marka tiyo kale in ku dhacdaan diidiyaan waxa halka uu uri waa inta inay horta hartigi iyo kablalax iyo ninka wata inay ilmo daaro kale ula imaadaan hadalkayga halkaas aan ula jeeday inaad ilaano waa ku taageersanay habeenkaasna 10 mobile bank kaaga codeeyay haa taa hal telefoon ma haashina cilmi 10 suudaanki dhamaa baa tahay iyo suudaan arish leh 10 jaa suugaan qortay 10 codaas si qoran waa ay qoran tahay 10 si qoran 10 halka Washington libaax la asquray adoo iga raali Cabdi Qani Emar
نوسو ورد سودو وهاربا واشطن هاكا كلمه كايلا هاو ان هدايا ودوى سودو ودوى ها هدايا وحالي اني و ان منها هدى دلى ايرسى مدحينك تاي دلى ايسوري ان اني و مرابو اني دور شطر نغطو وح جروب كار ايسوطر تان wax maartay qol mugdi lagu doorto waxa loo dhameyn birina dadku ay ku kala jabaan oo lagu kala dhinto marabo doorasho waxa raba qof kasto daaroodan u tartamayo qof kasto daaroodana u xaq u leeyahay inuu codeeyo xalaal iftiin baa la qasshaa madal daarood ka dhacda daarood dhan uu ku tartamo daarood dhan uu cod bixiyo ka yahay Soomaalidi kale tan ay observer iska tahay kor joogto caalamiya oo marka noqdo doorashada halka ka dhacday inay tahay mid xora oo xalaal cidi ku soo xalaal iftiin baa qasa cidi ku soo baxdana iyadoo loo jeedo ay si xalaal ku soo baxdo marka taasan dooneyna waxaan ka carareyna waxa weeye wax qol hoosti inta lagu soo doorto bari ka maalin dadku ay ku kala dhintaan oo ay ku kala barkaysmaan asalna waxa ku sheegaya madaxweynuhu waa jaga siyaasiga jagada siyaasiga ah waa wax public la keeno oo cod fad lagu codeeyo ama baarlamaan la soo xulay codeeyeen ama shacabku ha codayeen laakiin waxa odayaasha iyo dadka maaragtay een gola maxaa ku leeyahay ardayga heerka lagu soo dhameeyo waa boqorko kale boqorku waa jaga isim ah isim jaga siyaasi oo dad u dooraan oo loo doorto maaha waa arin ay jilculuska uqaasha malaaxiyada isimada heerku ay ka shiraan oo la dhaho qofkay maanta ina ka mudan oo qofka ay keenaan dadkana ay ula yimaadaan oo dhahan een nala qaata qofkaas soo gudoomiyeen laakiin jago siyaasiga waa ka duwan tahay dadka la dhixdhiga waa waxyaabaha keenta in qofka siyaasiga ah la dhaliilo laakiin boqorku dhaliil ma leh isinku dhaliil ma leh waxa lagu tagaana waa duco go'aanka ma gaare isagu dadku wax soo gaaraan buu u go'aamiya laakiin siyaasigu waa nin xataa maaragtay go'aami keen kara waa nin dhaliil afriqa ta kasta calshiidaayo marka insha Allah ta'ala doorashada xorto xalaasha ah baan diyaar u ahay عبد غني امر سودو عرض سودان وكبه ابتر هالها عبد غني وقاله بحياه لما كلمه لا ياه هرت سودان وليبا ان كو راعيه واشنطن وحن ربنا تنده يا ويلك اشرح ان شاء الله شينا لا هركيني دونو سيده افرت كلا ويل سيده سدخده كلا دارود با اي ترتمي دونان سي اسرع سولاندر هرت قفكي ترتميني او جغدا او ترتمي او بيشا تنده ده اسغا ولا اركي دونا لكن شينو كل أنواع مثل الكسرات ترتما متنا ذا ترتما كل أنواع أذن قوتها. حكومة اللي قبل الله دارود ارتبلا عيسى دارود وهنيين سدح لي المدارود يا كلا يا شينا إن شاء الله ترتمي دونه دارود ترتن حلالة أو شنتي دارود إسماعيل كوي هنيين عطاي دونان ليه دونان ونتناسلني كوي ترتن كسوق قلينا هل كترتن جوجل دونان شينا وحوالك قبل غادي كوني شنبقول هرتوا هدي اللي جوجل يسترين ونباشوا شاشينين oo magaranaysay oo hambalyeynayo haduu guuleystana wuxuu diyaar u yahay inuu daarood si wanaagsan u hoggaamiyo ee madaxweynihii beesha daarood baan u faafineynaa garaad ee laanta waxa weeye nin wax ma ahayd ee shaabada lagu dhufto ee kursiga kabla laxbo ninka ku fadhiya madaxweynada daarood buu u tartamayaa sida mashallah beeshii waa waraaqto oo salaam telefoon baa ku hadlay soodu abtu ka hadlay leesilu meshiro waa nin aftaara codkara heliya dulqaad leh xilkaasoo kale waa odag waa gudi karaa timar haddaad meshiro ku joogtaan ka hadal malaha foodkaasina waa dhacay carashubka jaas waa mise waa goorma laga dhigaya maya halka odayga waa dhaaftay anigu hadda waxaan ku dhawaaqay inaan musharaxahay maya haddii foodka insha Allah waa la qabanaa inta waxaan ka cararaynaa inaan hadhowdi la oran qof baa dad gaar ah wateen ama meel aan loo dhameyn baa lagu doortay ee madal daarad weynna u wada fadhiyo oo uu qof kasto daarad xaq u leeyahay inuu codeeyo hadii uu tartamayna uu xaq u leeyahay inuu tartamo Soomaalina ay marag ku tahay baa rabnaa insha Allah in doorashadaas ka dhacdo bool buu bahalkani leeyahay hadii marka odaygu uu ku guuleysto anoo soo dhoweynaya cid kasto waxa weeye saasaan madaxweynuhu ku noqonayaa idinku adeegaya khudbad.